isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo faahfaahsan madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa degmada Dhudhub u magacaabay gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen. Digreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xeer madaxweyne LR 134 November 2017 ayaa lagu magacaabay si ku meel gaar ah degmada Dhudhub gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen. Madaxweynaha dawladda Puntland ayaa Cali Maxamed Ismaaciil Suumi ku meel gaar ah ugu magacaabay gudoomiyaha degmada Dhudhub. Waxa uu Jaamac Maxamed Siciid Suumi ku meel gaar ah sidoo kale isna ugu magacaabay gudoomiye ku xigeenka degmada Dhudhub.